siyaad bare waxaan ku xusuustaa dalka iyo dadka sidoo u dhisay sheegado madaxweyneynu garan weynay oo aynu ku yeerinay uu ahaa laakiin waxaan ka jeclan lahaa aday weydiiyaan maanta muuse maxaad ku xasuustaa siyaad bare ana xasuustaba siyaad bare waxa la iga sheegay ma xasuusteen deerta geesi ahaa oo xoriyada dalka Soomaaliya ama caalamka Soomaaliya soo celiya ka saxsan madaxweyne siyaad bare berigi dalka haysan jiray xagga wadaniyada iyo daldhiska wuu ku fiicnaa boqolkiiba 90 tobanka laamka burca soo dhigay burca ilaa xamar siyaad bare waxaan ka xasuustaa reerkan la yidhaa isaaq reesha isxaaq oo uu ka dhammaan waayey siyaad bare waxaan ka xasuustaa tashay ugu dambaysa waxaan maraynay guryaha qaaluleeda siyaad bare jooga ma garat farmasi waxaan jiray iyo guryaha ku jiri jiray ayuu maqaarkan ugu wax kama maqal idadii yarada qabyaalada yaa qaar sheegi karin ma diga dale ugu soo qaadin siyaad bare waxaan ku xusuustaa dalka iyo dadka sidoo u dhisay wahay madaxweyne cadaaliye wahay madaxweyne kama damay Soomaaliyeed والله سياد بركة موي ما مقال siyaad bare waan ismaqlaana ku ismaayna soo gaarin ba aabaha iyo ma ka maqlaa waxa la iga sheegay dadkana inuu de ciqaabi jiray oo wixii abtaraq sameeya uu ciqaabi jiray wixii waana dadka uu soo reebi jiray marka waynu garan weynay si la igu sheegado madaxweyneynu garan weynay oo aynu ku yeerinay uu ahaa laakiin waxaan ka jeclan lahaa aday weydiiyaan maanta muuse maxaad ku xasuustaa siyaad bare mana garanayo waan maqlaa una mana aqaanba maxaa ka maqashay sheega ya waxa ka maqashana dunya wuxuu ba ka maqlaa laakiin ma garanay waxa wax kaga sheegay wax ma iyo wareeg waayo ma soo gaarin mana aragde waxaan ka maqashay baladu muddo laba nooga sheegay waxaan ka maqluun inuu reer Hargeysa reer Bulciyo ummadooda uu ninkaas xasuuqo u dhameeyay wa garat taana kuma maagi karo ma soo gaarin aanu warna kama hayo marka waxa la ninka haduu nintay Ilaahay u naxariisto siyaad bare ma ka maqan ana xasuustaba ma maqlin waxa xasuustay waan maqlaa una habeenkii maxaad ka maqashay taariikhdiisa baan ka maqlaa laakiin ma xasuustaba taariikhdiisa mid laba nooga sheegay ya hatta ninkaas waa nin wadanka qabsaday waxa aan laakiin wallahi taariikh dheer bulay wallahi laakiin ma xasuustaba anu meelaha ayadoo laga sheegay shacabweynaha ayaan baa maqan ya markaan ninkan waxaan u rajeynayaa Allah ku naxariistaan leey asaga daaga jannada laga dhawey inagaas arigiisu bar horu rawaxay oo dhintay ninkaas inay weydiisid ma ahaanba kala soo kusinaya walaa siyaad bare والله هو مقال لكن حق قرمايا وان مقال لكن حق قرمايا اوه سياد برا سياد برا ولا واحد يجي شيء ما حسينا دهرت جيسي اها او حرية دلك الصومالية مع عالم الصومالي سو عليا كسحس siyaad bare madaxweynaha wada garanaya buu haayo deertu madaxweynaha laakiin waxna ma dhiibsirnay waxna ma xijin laakiin madaxweynaha marka hablihi ragba uu soo dhigtay ragan la yaabay laakiin hablihiina uu ku daray inta uu xirayna gubaadna waxaan leenahay dad soo diin weeyeen tadeer anaga guriga ku soo dhaqan doonaa leeno siyaad bare gubaad xiray موسى أنا كتشوفه موسى أنت موسى siyaad bare madaxweyne siyaad bare berigi dalka haysan jiray Soomaaliya looninka berigi anigu de kuma garaadsanay laakiin taariikhdan ka maqlo in Soomaaliyeed horta xagga wadaniyada iyo daldhiska wuu ku fiicnaa boqolkiiba 90 laakiin ninkaas waxa laga raacay baan u maleynayaa markuu rag iyo dumarku way sameeyeen halkaas ma ninka laga raacay markaan anigu taariikhda dib u raacay marka ninka taariikhdiisa xagga wadaniyada wallahi afartan laamiye baan ku soconaynaba isaga dhisay hase yeeshee markii waxa laga raacay laba qodob reerkan la yidhaa isaaq reesha isxaaq oo uu ka dhammaan waayey waa talabaade waxa kale uu yiri rag iyo dumarku way sameeyeen intaas ka xasuustaa siyaad madaxweyne siyaad bare kulli nin Soomaali ahaa marka Soomaalida xukuumaya wax badan anu kama hubo dadka dambeeyay bana taariikhdiisa Ilaahay baa garanaya kawdi marka qof meetaan wax ka sheegmaaye
waxaan leeyahay xukunka imka jooga iyo xukuumadda kale Soomaalida ka jira waxaan leeyahay hees hagaajiyaan alxamdulillaah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam waxa weeyaan horta ninka waa nin imka dhintay mana soo gaarin anagu waqtigiisii laakiin waxaan u sheegaynaa madaxda iyo qof kastoo ilaahay xil u dhiibo inuu haddii uu ka bayro waddada kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala qaaruun oo kale maalkiisii baa cajabiyey fircawn oo kale mulkigiisii baa cajabiyey haluu ku dambeeyeen ilaahay bay nooga warramay marka waxa weeyaan kuwa iminka joogaana waddadaas soo noqdo wallaahi waa siyaad barre dee xumaanna wuu lahaa wanaagna wuu lahaa nin dee dalka Soomaaliya horta intii hore 5 sanadood hore si wacan buu qabtay dee ninka laamiga burca soo dhigay burca ilaa xamar iyadoo 4 casho loo dhaxo ama 5 casho saddex maalin baad soconaysay laakiin markii dambe waa kii dabargoyn buu bilaabay iyo hawlo kale qabaal iyo ama inkastoo leeyahay dadka hooseeyay baa qaribay arrimaha laakiin sidoo waxa weeye ninka mas'uulkii haddana wixii xumaan ee dhacay isaga yeesha intii dambe xumaantiisii buu ku maydhay wanaagii hore u qabtay dalka u qabtay mar baa jirta qof dila la waayay oo laga soo qabtay Itoobiya halka ugu dambeysay qofkii wax dila Soomaal garan mar baa jirtay intaasoo warshadood uu ka sameeyay dalka haddana markii dambe wixii waa ki dumiyay marka waxyaabo soo kala lagu xasuusta wanaagna wuu lahaa xumaanna wuu lahaa laakiin xumaantiisa maydhay wanaagii